marka hore waxaan idinku ammaanayaa sida dadaalka badan aad gelisaan dadka dhibaataysan iyo howlaha kale saa u soomaalida ugu soo gudbisaan. Marka ka xigto afgooye, waxa ka dhacay waa musiibo qaranaa ka dhacday. Weligeeda lama arkin afgooye dhibaatada ka dhacday, waayo hadda waxaa barakacay shalay. Waxaa noogu dambeysay ilaa 4,000 ay maraysay dadka ka barakacay, ilaa 2,000 qoys ay maraysay. Maanta waxaa la ii soo gudbiyey inay 6,500 qoys ay barakaceen, qaar badanna ay ku dhinteen. Marka haddeer dadkii waxay la yaaban yihiinba biyihii inay gaaraan meeshii ay gaareen, meelihii ay gaareen, sidii oo manaa ka dhacday musiibadii ka dhacday beledweyne oo kale, inay dadkii hadda masaskii iyo guryaashii ugu soo galeen. Marka arrimaha badana ayaa ka jiro. Marka waxaan leenahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Muursal iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, culamada diinka iyo beesha caalamka iyo jaaliyadaha dibadda, inay gargaar degdeg la soo gaaraan Soomaaliya. Marka waxaad ii sheegtay in qoysaska fatahaadda webiga uu ku sameeyey ay marba marka dambeysa ay badanayaan, webiga weli sii fatahayo, dhimasho ayaa jirta la leeyahay, waxaa jira leeyahay barakac. Marka wax gargaara oo ilaahay iminka la sameeyey ama gurmad caafimaad ama mid baxnaano dadkaasi ma jira badbaadaha? Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta wax gargaar aad sheegaysaa, wax ka hadlaya ma arkin. Inay ka hadlaan meediyaha ama meelaha laga hadlo, meeshaan ka sugaynay dowladda federaalka ama dowladda koonfur galbeed inay maaragtay oo u gargaaraan ama dadkii ay tagaan, wax mas-uuliyiin ka hadlay hataa ilaa hadda ma jira. Marka qiimeyn ayaad samayseen dadka deegaan ka soo jeedana xildhibaan waad ku jirtaa. Dowladda Soomaaliya iyo weliba hay-adaha shaqada kule sida wasaaradda gargaarka oo kale ma ku wargeliseen heerka musiibadu ay marayso fatahaadda dadka masaakiinta ay biyaha ku dhex jiraan? Runtii waa mahadsan tahay, waa ku wargelinay wasaaradda gargaarka, wasiirkeeda iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waa ku wargelinay ilaa hadda. Laakiin dadkii wax gargaar loo fidiyey ama loo tagay ma jirto, waayo afgooye waxa ka dhacay waa musiibo qaran. Waxay u baahan tahay gargaar degdeg ah. Haddii gargaarkaas degdeg lala soo gaari waayo, waxaa laga yaabaa afgooye inay biyaha wada qaadaanba oo maaragtay dadka dhanba ay nabadguur ku dhaco. Muuqaalo xanuun badan ayaa laga soo tabinayay, warbaahintu ka soo tabinaysay shalay iyo daraad, xalay iyo saaka ayaa ugu daran ayaa la leeyahay. Webiga wuu fatihi jiray, laakiin magaalada afgooye bartankeeda biyo noocaasa ma imaan jirin. Maxay sababsadeen ayaa la leeyahay? Marka hore waa mahadsan tahay. Dadka waxay la yaaban yihiin ma aaminsana in uu yahay webigii caadiga ahaa. Waxay leeyihiin dadkii webiga biyo aan caadi ahayn ayaa lagu soo biyaha kusoo darsameen. Marka biyaha sidaad dareemaysid, habeenkii markaad seexatid, subaxdii markay soo toosaan, guryaal horlow galaan, dadkii dhan waa barakaceen. Dadkii hadda waxaa noo soo sheegay in magaalada xataa qaarka ay soo dhow yihiin inay habeenkiiba seexanin guryahooda. Marka dadkii dhan manaa waxay aadeen magaalada bannaankeeda. Wax ilaa hadda caawinaad ay heleen ma laha, wax dowladda ka hadlay ma laha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda gargaar degdeg ah 24 saac gudahooda inay la soo gaaraan dadkaas dhibaataysan. Waa tahay xildhibaane, soo lama dhihi karo waxaa isu darsamaya biyihii roobkii oo da-aya iyo weliba webihii oo biyo keenay, soo lama dhihi karo maya. Waa laakiin tan waa ka badan tahay roobkii iyo webigii caadiga ahay. Annagu waxaan aaminsanahay hadda biyaha inay biyo caadi loogu soo daray webiga oo tankiisa ka badan yahay, waayo intaan aniga waxaan ku dhashay afgooye, weligeyga intaan noloshayda aan jiro ma arkin biyo noocan ah. Biyaha meeshay gaareen marna ma aaminsanayn biyahaasaa meesha gaaraya. Biyihii afgooye waa saan ay u dhisan tahay, xaafadda ay galeen, hadda biyihii intay saan u mareen ay meeshii dul saaran yihiin. Magaalada dhexdeeda xaafadda weliba ugu badan xaafadda Baalguri waa oo gadigaas ah, xaafada kalena hadda waa uu soo gaaray. Xaafaddaasi xaafkeeda ugu qaatay hadda biyaha dhextaagan, biyihii intay u joogaan wili manaa dadkii ma biyo adiga naasaha kuu joogo maaragtay wax ku noolaan kara. Hadda waxaa la ii sheegaya cunug 12 jir ah inuu biyihii ay qaadeenba.
وتهي سدوا كلا أفجو يوحال وصو ورمي يا حالة بيها إن أي مربع مركزنا بيس أي سي بدنيان حلبان هدي أنا وصو نقلنا مجال هذا هدي أي بيو كسو فتحين ما تشران ديجانو ضد كوي وقحين أم با بيها كبد بعضي أم با حافظ ضد كل جاي كرو أو ضد كل ضاد برين كرو ما دام ضد كوي أيسن بيها كل حجري كرين أو أيسن ملاي أم بكلون هين و ما تنت هاي هرت دبعت هذا جرتو أفجوي حد ضد كوي وحي وقحين مجال هذا دين عكله دين عكله مركي وقحين أيقو يسدل سارن دين عكله يسوع جارن حد ضد كوي وحين اللي يهين ما أنت يسوع وعن ويران وحي يسوع هذا لو كن قف تلفون كي وكاتو سكرا oo leeyihiin meel aan degno ma hayno meel aan jiifano ma hayno waxaan cunno ma hayno aruurtii ay gacanta ku haystaan marka in hadda waxa dawladdu waxay ahayd inay u diyaariso meel ay degaan dadkaasi inta biyaha ay gadaal ugu noqonaayaan in raashin la soo gaaro muawin la soo gaaro dadkii meel loo dhiso dadkii la badbaadiyo caafimaadkooda wasaaradda caafimaadka inay ka qayb gasho in ra'iisul wasaaraha qaybtiisa ugu aadan inuu ka qayb galo dawladda mana dawladda caalamka inay il gaar ah ku fiiriyaan dadkii dhibaatooyinka haysto habeenkii ma hurdi karno anaga marka fatahaad ay dhacaan ama masiibooyin noocaan oo kale ay dhacaan isla markii guddi ayaa loo saaraa ilaa iminka wax guddi oo la saaray ma jiraan ma jiro salaamadii karo waa ka gaabiseen xilibanadiina kasoo jeeda deegaanka mar hadii deegaanadii aad mataleysiin dadku ay haraad xilli u dhimanayaan xirna ay fataado u dhimanayaan oo markii biyo ay ka kor mareen aan guddi loo saareen horta waa maasantahay guddi in loo saaro waxaan ku ballansanahay guddoomiyaha baarlamaanka waayo guddi horaa u dhisnaa guddi waxaa u dhisnaa baarlamaanka oo loo qaabiyo oo u qaabilsanaa dhinaca fatahaada iyo dhinaca musiibooyinka guddi kale waxaa jira oo xukuumadda ah marka guddigaas ilaa 24 hours 24 saac gudahooda inaan wada shirno oo guddigaas hor u dhisnaa haddii oo guddigaas wax laga bedelaayana in laga bedelo laakiin dhibaatadii waa sii socotaa haddii xadda kumirga wax oo dadkii loo sameynin wax oo caawinaad ah waxaa dhici karto inay dadkii oy meesha ay ku baaba'aan wata xildhibaan ugu dambeyntii su-aasha aan ku weydinayo waxay tahay ee ku aadan dadkaasi fatahaada iyo webiga biyaha ay saameynta ku yeesheen marka laga soo gudbo inaad meediyaha ka hadashaan amba aad markaasi hadallo un la sameeyo mooye cidna uma maqna miyaad leedahay ceelna uma qodmo horta waa mahadsan tahay annaga horta uma baran dhibaatadan hadda oo dhacday ya ka hor ma arki jirin dadkan haddeer laakiin waxa dhacay waa musiibo qaran waxaan dadkan filanaynin dadkan marka waxaan waxay sugayeen ama ku dhici jiray maaha marka hadda waxaan annaga go'aansanay jaalidaha dibadda iyo meel kastoo joogto soomaalida inaan gargaar u fidino oo dadkii aan ku meel wax u sameyno dadkii aan badbaadino sababtoo ah waxaa la fidiyey gurmad farmaan soomaaliya waxaa ku dhacay waxyaalo badan musiibooyin badanaa ka dhacay waayo sababtan waxaa sababi karo mas-uuliyiinta aniga waxaan saaraa eedda mas-uuliyiinta kasoo jeeda koonfur galbeed gaar ahaan gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan afgooye aa mas-uuliyaddeenan ka gaabinay sababtoo ah waxaa ka dhacay beledweyne biibaxa ka dhacay maalintaas maalinta ku xigta waa loo gurmaday diyaaradaa la kaxiyey waa la tegey dawladda lacagay ku bixisay mucaawinaa lagu bixiyey laakiin afgooye iyo gobolka shabeellada hoose looma soo jeedo marka afgooye oo 30 kilometer u jirto oy tegi karaan hal saac gudihiisa afgooye in la tago oo lasoo eego dadkii la badbaadiyo waa ay ka gaabiyeen waxaana ka gaabiyey koonfur galbeed iyo xildhibaanada kasoo jeedo ugu dambeyntii marka maxaad dhihi lahayd cid kastoo ay husayso annaga soomaali meel kastoo joogto culamaaudiinka ganacsatada iyo jaalidaha dibadda iyo dawladda waxaan leeyahay afgooye dadkaas ku baaba'aya gurmad ha loo fidiyo oo degdeg ah oo 24 saac gudahoodana inay wax gaaraan